shir jira ida gordo weydii wada jira ugu qabteen xarunta commission ka doorashooyinka Soomaaliland gudiga commission ka iyo waliba laamaha amniga ee kala duwan ayaa waxa ay sheegeen waqtiga la joojinayo gaadiidka kala duwan ee magaalooyinka Soomaaliland waxaana ay sheegeen in 12 ka habeenimo ee caawa wixii ka dambeeyay aanu socon karin gaadiidka magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliland marka laga reebo gaadiidka u shaqeynaya doorashada Soomaaliland ee ay ku qoran tahay amaba sita nambarka commission ka lana furi doono habeen dambe 8 habeenimo markay saacadu ay ku beegan tahay hadii allee waxaanu markaa amarnay in 12ka caawa ay baabuurtu istaagi doonto oo aan loo ogolayn wadooyinka magaalooyinka waaweyn dhex socdaan ilaa kuwa wata calaamadahan ugu dhajinay ama maxay taargooyinka aanu siinay oo ah calaamadaas oo aan u digayno inaanu qof wadan calaamadaas baabuurkiisa ku dhaganayn inuu wadooyinka maro ilaa 8 habeenimo ee habeen dambe marka waxaan ku codsanaynaa taliyaha ciidanka qaranka taliyaha wadooyinka inay taafuliyaan baabuurkan wadan qabtaan xareeyaan la ilaaliyo nabadgelyada iyo annagoo helay waqada commissionka ka soo baxday ee ah amaka joojinta gaadiidka waxaanu shacabweynaha u sheegaynaa in aan 12ka caawa waxa ka bilaabma gaari dambe oo dhaqaaq ee laaki doonin ilaa 8 habeen dambe ama ka saas ku fulayaa shacabiga waxaan u sheegayaa qof walba inuu gaarigiisa dhigto halka xaafadiisa iyo meesha ku haboon amaan ciidamada booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan farayaa inay abarka fuliyaan oo ay ku dhaqmaan shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan halkan uga baahinayaa ama u bayaaminaya inay u hoggaansamaan si ay doorashadu si nabadgelya dhaqdhaqaaq badanaanu jirin oo u qabsoonto waayo gaadiidku uu isku dhibban yahay sidaas ayaa shacabweynahana u sheegayaa inay waamirta fuliyaan qof waliba amarka ka soo baxay kubishka ku dhaqmo ciidamada booliska iyo ciidamada qalabka sida oo gacan siinayana waxa lagu wargelinayaa inay sidaa u fuliyaan si ay ogaadaan dhaqmo waxa kale oo umada reer Soomaaliland sheegaya inay nabadgelyada ilaaliyaan si degan u codayaan Cabdirashiid Cabdi Wahaab Hussein Universal TV Hargeysa.